دمر أكسن دولة يا المير والبعض نقل صعوتان يسوع البعض نقل صعوتان بقى هالكني ورماس تي في عيدك صعوتان شبكة دورك عالمي جاي رماس نيوز دوت كام صاحب يا الدولة يا المير والبعض نقل صعوتان يسوع البعض نقل صعوتان بقى ويسوع أكسن أيام دين لنا هاي كنا صور دوادا برامج كني حيسة هبنا أن الشدة رماس برامج كه عاو حيسة قال لي إسلام كان أنا جو عبد الله على عز رحية أنا دين لصعوتين دونه أي قدر بدنا نكون هي وحكم ده أوفيس كه الدلالة وح كل صوب عالم كهيو كنا إسلام كان أنا سجى فرتي horay loo araga hadaba ya caalamkan aynu ku kornoolahay ugu xidiyaga dheer qof waliba waxa uu leeyahay wax uu bilaadanka kale kaga duwan yahay hadaba ya caalamkan aynu ku kornoolahay ugu murqaba weyn hadii ay dhamaan kuwaasi aynu soo aragnay dhamaantood yihiin kuwa talentiya isla markaana la sameyn karayo hadaba tanina maxay tahay badaas iyo badab kalaad ee sabadan barnaamijka hay'ad kaga bogan doontaan barnaamijku waa nashada ramaas halka kala socotaan waa TV ramaas heestuna hagaag intaasi waxaan ku dhaafnay codka macaan ee fanaanadeena qaaliga Hodan Cabdiraxmaan daawadayaal qodobka koobaad ee barnaamijka ayaa waxa uu noqon doonaa maxaad ka taqaanaa shaqada caalamkan aynu ku kornoo lahay ugu khatarta badan leh isla markaana ugu dhibta badan marka laga hadlayo shaqada qof kasta oo bilaadana waxa uu jecel yahay inuu shaqeeyo isla markaana uu ka shaqeeyo waxa uu ku fiican yahay ama uu khibrada dheeraadka u leeyahay hadaba shaqadan ayaa waxa ay tahay shaqo aad u khatar badan isla markaana waxa loo aqoonsaday inay tahay shaqada caalamkan ugu khatarta badan leh isla markaana ugu dhibta badan ee ugu adag bal hadaba intayna ka faaloon aynu eegno qodobkaasi man by the name of Michael Faraday he had a theory that if you enclosed a man in a metal cage and energized that cage at whatever voltage the man would still live the voltage would flow around him I wear a hot suit. It's 75% Nomex for fire retardant and 25% stainless steel thread. And that metal thread means I have a Faraday cage around me. A 500,000 volts pass over my body, but I can work without interference from the electricity. As long as the helicopter is isolated from ground, we have the ability to bring ourselves to the same voltage potential as the line, like a bird on a wire. Our pilots are very smooth. It's like they can read our every thought. There's such a hunger for electricity these days. Nobody wants to take lines out of service just to maintain them.
I've had many people ask me, do you think what you do is safe? And I say, well, in our operation, everything that we do, every move that we make is thought of and rehearsed before, so it's as safe as crossing the street. It's not a job for a hot dog. There's only three things I've ever been afraid of. Electricity, heights, and women. And I'm married, too. Waan filayaa inaad dhammaantiin wada aragteen khatarta meesha taalla iyo waliba qofka waa la qaadayaa waxaad arkaysa waxaa la saarayaa meel dhulka aada uga sarreysa isla markaana waxaa lagu fadhiisinayaa xadhigga leydhka ama korontada oo dab leh isla markaana aada sidaad arkayseen ay maanso ka baxayso ama koronto leh oo dab wata kadibna qofku waa uu ka shaqaynaya khatar intee le-eg ayaa arrintaas leedahad umalaynaysaa si qofka ka shaqaynaya muxuu yahay waad filaysaan saaxiibayaal wahagaag qodobka kale ee saaxiibayaal barnaamijka xigi doona ayaa waxa uu yahay bini aadamku qof kastaaba waxa uu leeyahay waa u taalantiya ama hibe ilaahay uu siiyey taasi oo u gaara waxa kale oo jira waxyaala kale oo ay bini aadamku sameeyaan isla markaana aan hibe ahayn markii ay waqti dheer geliyaan isla markaana ay xilli badan ku bixiyaan waxa uu qofkaasi gaadhay halkii uu higsanayey haddaba gabadh u dhalatay waddankaasi maraykanka ayaa noqotay gabadha caalamkan ugu cidiyaha dhaadheer leh isla markaana waxa la sheegayaa inay cidiyaheedu yihiin kuwa gebi ahaanba caalamkan aynu ku kornoolnahay ugu cidiyaha dhaadheer leh bal haddaba aynu eegno qodobkaasi chris wallington oo u dhalatay waddankaasi maraykanka islamar ahaantaana lagu naanayso dedex ayaa noqotay gabadha caalamkan aynu ku kornoolnahay ugu cidiyaha dhaadheer leh chris wallington ayaa sheegtay inay cidiyaheeda mararka qaar ay kala kulanto dhibaato gaar ahaana xiliyada qubeyska oo kale balse waxa ay sheegtay inay waqtiyada caadiga ah ee shaqooyinka caadiga ah aysan wax dhiba kala kulmin islamarkaana ay si caadi ah howlaheeda u qabsato gabadhana ayaa sheegtay inay cidiyaheeda xanaaneynaysay islamarkaana ay la baxaysay ku dhawaada 18 sannadooda waxa kale ay gabadhan sheegtay inay markii hore ku fakaraysay inay noqoto heesaana balse markii dambe ku fakartay inay keento waxaan caalamkan horey looga aqoon islamarkaana sannadan aynu ku guda jirno ee 2012 ayaa lagu qoray buugga waxyaalaha caalamkan ka dhacay la yaabkana lagu qoray oo loo yaqaano Guinness World Records wadarkiisin saaxiibayaal cidiyaha gabadhaas intii la ligin waxaa la sheegayaa cidiyahaasi inay yihiin 8 foot iyo waliba 6 inch waxa kale oo la sheegayaa gabadhaasi inay xanaaniin jirtay isla markaana cidiyaheeda la baxaysay ku dhawaad 18 sannadood 18 sannadood haddaad la baxday cidiyahaagu intaa magaariya baad umalanaysaa waa xagaag intaasi aan ku dhaafno codadka macaan ee fanaaniinteena qaaliga Fartun Foos iyo waliba Mukhtaar Cismaan Aadam qodobka kale ee saaxiibayaal barnaamijka xigi doona ayaa waxa uu yahay barnaamijku gabi ahaantiiba saaxiibayaal maanta waxa uu ka kooban yahay islamarkaan isugu jira madadaalo iyo waliba waxyaalo kale oo aada u qosol badan oo aad ka heli doontaan haddaba qodobkan aan saaxiibayaal ku xiga ayaa waxa uu yahay maxaad ka taqaanaa qofka caalamkan aynu ku kornoolnahay ugu afka weyle se intee ayuu afkiisu leegay haad umalaynaysaa wiil u dhashay waddankaasi congo ayaa noqday wiilka caalamkan ugu afka weynle isla markaana
waxa loo aqoonsaday inuu yahay qofka caalamkan aynu ku kornool lahay ugu afka weynle markaad aragtaan qofka afkiisa dadkii soomaalida ahay afweyne iyo waxaa lagu naanaysa jira waxay noqonayaan dad aan af balahayn bal aynu eegno qodobkaasi That's crazy, man. Wow. Damn, nigga. Hold on, I can't see. Woo! faalamale ayaan maraynaa saaxiib yar waxdee kolleygiiba ahow ilaahay baa qofka seenu sameeyey markaasi faalladu xaggiina weeye qodobka kale ee saaxiib yar xigi doona ayaa waxa uu yahay dhallinyaradu inta badan waxay isticmaalaan islamarkaana waqti badan ayay jirhkooda geliyaan oo waxay adeegsadaan jimicsi iyo weliba waxyaalo kale oo jirhka lagu dhiso mararka qaarkood dhallinyaradaasi ama qof ku xudoonaba ha ahaado dhallinyaro iyo waayeelba waxa uu yeeshaa murqo iyo weliba jirhkiisa oo noqda mid murqo badan leh hase yeeshee caalamkan ayaa wiil u dhashay waddankaasi masar waxa uu noqday wiilka caalamkani ugu murqaha waaweyn leh islamarkaana waxaa lagu qoray buugga waxyaalaha la yaab kale lagu qoro ee loo yaqaano Guinness World Records bal haddaba aynu eegno ninkan ayaa noqday ninka caalamkan aynu ku kornool lahay ugu murqaha waaweyn leh Mustafa Ismaaciil oo u dhashay waddankaasi masar ayaa noqonaya ninka caalamkan aynu ku kornool lahay ugu murqaha waaweyn leh kadib markii murugiisa lagu qiyaasay inuu yahay 25.5G Mustafa ayaa buugga waxyaalaha la yaab kale lagu qoray World Guinness Record lagu qoray sanadkan aynu ku guda jirro Mustafa ayaa la sheegay inuu yahay ninka caalamkan ugu murqaha waaweyn leh islamarkaana uu leeyahay murqo ugu waaweynaa ee qof bini'aadamka ku yaala Mustafa oo la hadlayay warbaahinta caalamka ayaa sheegay inuuna murqihiisa wax saasiya gelin islamarkaana ay yihiin kuwa dabiiciya wuxuuna sheegay inuu markuu yaraa waqti badan geliyo islamarkaana uu si wanaagsan u dhisay waad arkiseenbaa saaxiiba yaal malaynayaa inankaa dhallinyaradaas sida la sheegay murqihiisu aad bay u waaweyn yihiin waxaana sheegay inay yihiin 25.5 inji waxaana u malaynayaa dee inay caalamkan ku yaryihiin dad intaa murqahoodu ay laaleegyihiin waa hagaag saaxiibayaal qodobka u dambeeya ee barnaamijka ayaa waxa uu yahay haddii dhammaan wixii aynu soo aragnay oo dhan ay talanti ama hibo uu ilaahay bixiyo iyo weliba waxyaalo kale oo ay bini'aadamku sameeyeen uu yahay tanina maxay tahay waan filayaa inaad la wada dhacdeen isla markaana aad ka bogateen qodobkaasi qodobkaasi haya saaxiibayaal barnaamijkii toddobaadkan ugu dambeeyey barnaamijka waxaa soo saaray socodsiiniya anigu cabdilaahi cali cabdiraxmaan raaxaya barnaamijkan wuxuu si toosa idinkaga imanayaa xarunta ramaas ee dalka norway tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonaa anigii asxaabteyda kale waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo
kina aga chiro inta iyo subag baadasha inta iyo subag baadasha intu kina aga chiro inta iyo subag baadasha inta iyo subag baadasha halko